انت كلامك لغا يمادو صدح اللي ما بون هلكو جوغنايان او دورتينه aniga iyo maxamed iyo abdulqani deegaanka haqeeyo malaas ee gobolka togdheer ayaa laga hirgeliyay xarun caafimaad xarunta hirgelinteeda ayaa waxa ka qayb qaatay ganacsatada ka soo jeeda deegaankaasi iyo qurba joogta munaasabada xariga laga jiray xarunta caafimaad ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xilmaanada golaha deegaanka burco iyo marti sharaf kale u qaal waxana ka mid ah hadaladoodii mararka saabka gobolka intii yimi tuulada yadan si weyn buu wax loola qabtay bala saabkii ugu horeeyay lagu soo booqda haqeeyo maraasil noogu yimaada buu ahaa waxyaabo badan oo aan baheeda ama dhaamkana aynaatay qodisiisa ayuu nala qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadkiisa waxyaabo badan ayaan ku codsanaynaa in xukuumaddu ay noo qabato oo naga dhiman waxaa ka mid ah MCH-kan waa aragtano intaas way bannaan tahay intaa horta in lanala qabto isuduwaa iyo ciddii kale ee wax nala qabanaysa inay noo qabato ayaanu doonaynaa waxaan u baahannahay station aad baan idinku soo dhoweynaynaa tuuladan oo maanta loo daahfurayo oo xafladeedii loo fadhiyo in la furo xaruntii caafimaadka ee ay lahaan lahayd aagani isuduwe waxaan ku sheegaynaa halkaa maanta marka laga bilaabo MCH waxaa ugu dhow goodii weyna xaggaana waxaa ugu dhow saaxir ka tirsan halkaana waxaa ugu dhow burco halkaana waxaa ugu dhow sheekh xaggaana waxaa ugu dhow oodweyne baaxadda intaa leeg ayay insha allah ay wax ka qaban doontaa dadka xanuunada kala jaajaadka ee halkan wax lagaga qaban karo ay loogu talagalay bini-aadmiga ayaa bedela dunida waxaan garanayaa maalintii axmed xaaji xirse halkan noo soo saaray ee iyadoo bannaan uu lahaa halkan adi ka siiya ma halkeebaa ay ku wanaagsan xanaano maanta alxamdulilah iyadoo dhisantay ayaynu furaynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii fikraddeeda lahaa ee gundhigii ugu horreeyey uu soo ururiyey oo ah qurbajooga reerka qurbajooga beesha ayaan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay maanta ku soo dhowaada in xaruntii u dhisteen tolkiin xaruntii ay initiativegeeda lahaydeen ooga ahayd ee nooc kasta habliyeynamaba iyo odayaalba bilaabay waa u mahad celinaa ilaahay baa mahadda koowaad lee mudaanta iyana leeyi intii kale ka qayb qaadatee deegaanka iyo dadka beesha ee jooga halkanna iyo maxaan dhahay magaalooyinka joogana iyana waa mudan yihi sidaa loo sheegayna iminka la dhisi laakiin wanaageedu wuxuu ku jiraa jiritaankeedoo idinka idinku xidhan masaafada u dhaxaysa ay bara u tahay waa masaafo aad u kala fog aad bay u kala fog tahay waxa weeyaan masaaxil ilaa burco ilaa oodweyne ayay bara u tahay dee markaa sidoo eego MCH-dooda marka runtii waa masaafo aad iyo aad u kala fog waxaan jeclaan lahaa uun middaa la dardaare ah in meeshaa la qurxiyey la wanaajiyey quruxda waxay sii jiraysaa uun haddii dadka deegaankii ay ilaaliyaan midna waan jeclaan lahaay oon ku dari lahaa cid ay khusaysaba maadaama dhulku kala fog yahay war ambalaasi khataa qaar baa la sameeyaay mala in ambalaasna loo sameeyo horta waxa la yaab leh oo iminka mucjiso igu noqotay waddadan markii la mari jiray burcoyo argeysa la qaban jiray waa dee ilaa waqtigii ingiriiska ee halkan meel galgalmaa la yahda loodhan jiray diyaaradaha ingiriisku fadhiisiyey dagaalkii koowaad adduunka xaqaya malaas lay ahayd magaalada intaa ilaa waqtigaa jirtay baan MCH lahayn oo saldhig lahayn dhul iminka shan sanado jirayna ay leeyihiin waan la yaabay iminka markii arrinka la sheegay horta waa mucjiso aad baan ugu faraxsanahay ma laha xildhibaan keliya ee waxa weeye tuulada ugu xildhibaanada badan leh marka golaha loo eego runtiina mudan in si gaara loo sii eego oo laga warhayo waanu idii maqannahay waanu idii doodaynaa waa idii berber taagannahay tacab baa halkan la geliyay deganow
ما دام التعب لقلي هلكن تعب كاسوا تعب يدين كيدين دنا وتعب أمضى ودنا وتعب أنت لسوش شيء قبل قدر حياة كميونتي كا أما شاري هذا سفع عن حقوق ستي قدر يده بد أو دستي هاي كل كي هذه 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 بنقول فرحان هاي وانا ودعيني نا قيمت اللي بعدنا وحوية سيدي أي ونقول الله يديك بحية شوكتها رنتي أنا فرحت بي إيه تهيمانتها الديان كي أن كان سوى شيء دي لأيقنا دورتي إن إنو مانتا فرينو روك عافماد إنتا كلامان خلقين ما دو صدح اللي ما بوان هلكو تشوقنا يونو دورتيني أنيقا إيه محمد إيه عبدقيني مانتا وحنو تشوقنا ينو فرنو حارونتا عافماد إحاقا يمالاس وحنو قو بيرا إسا حارومة فرابادانا ونقو عانتا كوهاينو مسؤولية دوينة سارانتا هاي حكرنا ماينو إن شاء الله هرنا نقوم يجرينا نحكرنا يمكننا حكرنا ماينو ويحا دردار نسيسا وقادنا إنا ويحا أود دايدا نوفلون إنا ويحا نود دايدا حين نود كلاس ونقان إنا يتاها مسكاح القلي ورت وانا لا سمايسين وانا لا دستين شقالي بانا لا كنتين تود بانا لا كنتين هانا قاقا حدنا انتانو لو ريق انتانو علاي سكيدا وضا قادنا هانا قاقا حدنا وأنا عشر ليت كبرنا يا بانو والبان سوق هذا نحولنا هاي حقا يا مراسمين تاسع ورور السيء ده بس كورور يا أول عدمي CBA هرجيزة